بسم الله الرحمن الرحيم. وانا قاعد بر محمد حيس يوسف ان واحد انه قاعدان انا ما انت درس جاني لبعد اما ديد السوقانتا ان واحد انه هروس وقاعدان اي كابي كان سي صعدة اي ايوان كي سواحا دوك سيماني غبيالة دي كابي كان واحد ترجي سين هروا وحسني عبد الله سلطان تيم عده ان كابي كان روحوا لها لبا وتشيدو وقراه dhibaatooyinka qabyaaladda ay bulshada u leedahay. Mar kale waxa uu gabaygu ujeedooyinkiisa ka mid ahaa uu nagu dhiirigelinayaa abwaanku midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada horumarka ay u leedahay, macnihii midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada inay horumar u horseedaan ayuu noo sheegayay. Labada ujeedo ayaanu bal ku fadhiisan doonaa laba meeris oo gabaya. Isla abwaan ka timaade Allah u naxariistay wuxuu mar gabay ku lahaa kale nin qabyaalad heensaynaya guul ma haybsado, anisoo ka hadlaya inay guul aan lagu gaari karin qabyaaladu tahay sidaynu horaba usoo xusnay dhaqanada jahiliyada mid kamida. Mar kale salaan carabay Allah isna ha u naxariistay abwaan weyn buu ahaa oo murti culuse niman iyo hoo tolnima waa dugsiyey dunida jeedaash hadii tolnimadu wax uyihi ama wada dhalashadu ama wax isku ahaanshu ama isdaryeelidda bulshada dhexdeeda ee isku afka iyo isirka aba ee wada noolashadu waa muhiim oo waa dugsiyey bal dunida ilaaliya oo dunidu waxay taal dowladaha horumarka gaadha waa dowladaha midnimada aadka ugu dadaala. Markaaba inta haddaynu kaga nimaadno gabayga ujeedadiisa, gabaygu wuxuu lahaa carar dheer. Carartu waxaynu horo xusnay inaanay ujeedo toosa lalahayn ujeedada guud ee gabaygu gudbinayo ama macno toosa u sameynin ujeedada guud ee gabaygu gudbinayo. Asa ay tahay qeyb uu abwaanku iska leeyahay oo isagu abwaanadu ay madax bannaan yihiin, siyaabo kala gedgedisanna ay u adeegsadaan. Waxaa kale aynu xusnay aynu hore usoo qaadanay markaynu ujeedooyinkii gabayga usoo gundadaadegnay ama aynu hoos ugu soo dhaadhacnay inuu abwaanku yidhi dhulka Soomaali degto bari iyo galbeed, hawd iyo koonfur ama koonfur iyo waqooyi, hawd iyo hundo, dhammaan geyga ay Soomaalidu degto markaan arrimaheeda aada u ilaaliyay kasoo waayay meel qabyaalad ka madax bannaan oo meel walba qabiil baa la isku dilaya. Isla markale abwaanku wuxuu yihi Soomaalida kor iyo hoosba wax baan ugu sheegay oo waanu la hadlay, ee Soomaalidu waa dad madax adag oo qalbi dhagax midhane, waanadu ma qaadanayaan oo waanada dhagow daloola ma ubala haba, oo dhagahoodu waa dhaga leedhu daloola ee dhagalaabu daloola maaha. Markale Soomaalida duqonnimu ku tilmaamayo sababta ugu tilmaamayna wuxuu la ujeeda tilmaamahdii Soomaaliga ee odhanaysay hee, waxay odhanaysay muslim hal god laba jeer lagama wada qalino, oo hal meel haddii dhibaato kugu timaado laba gooro isxiga, dee qofkaasi isaga qof bilaa dareen ah. Sidaasoo kale Soomaalida waxaa daashadi weyna leeyahay dagaalo sokeeyey oo sanad walba kusoo noqnoqda ama sanado badan kusoo noqnoqda, taas oo guyaada badan ay colaadahaasi soo noqnoqonayaan si isku mid ugu soo noqonayaan Soomaalida uba lahaynba wixii ay kaga dawoobileyd iyo sidii ugu hortegi lahayd. Waxaa kaloo abwaanku nagu dhiirigelinayay inay bulshadu yeelato tawqiif ama wada noolaansho dhab ah, taas oo u horseedi karta filimada guusha. Waxaa kaloo abwaanku intaa kaga hadlay meerisadan maanta ini hor yaalla ay ka mid yihiin aynu maantana qaadan doono: ubixiini waa daadiseen, waana dubateenee dubaaxdiisii waa wada cunteen, duhur dharaarade dariiq toosan Soomaalidaay, waa lagaa dadayay darajada Ilaahay ninkii doonayaa helay ee ninka diday distoorka iyo waxyiga, diinta ka carooyeed
dugsi mela qabyaaladi waxay dimise mooyaan. Meerisadani ujeedada sidaan hadaynu dul istaagno wuxuu na leeyahay abwaanku ubixiini, isagoo soomaada la hadlay markaa ubixiini waa daadiseen waana duwateen, oo sideebaad ubaxa u daadiseen, ani ubax halkaa ubax waxaa ku jirta ubadkii buu ka wadaa, ubadkaasoona maxaatiin ubadka seesa loo daadin karaya. Waxaa loo daadinayaa markasta oo manaayo ama shida ama dhibaato dhacdo, dhibaatadaas oo udhaxaysa bulsho oo ah dagaal sokeeye, waxaa dhacaysa inay raggii dagaalka u qaashaartaan furimaha colaadaha tagaan, markay tagaana isku dhexlaayaan maatida iyo dumarkii iyo ubadkii dhexdooda. Markay taasi dhacdo, dumarkii markii dambena ubadkii la caymadaan ay la baxsadaan, taas oo sababta qoxoonti iyo hayaan aan ku talagal lahayn. Taasi marka dambe waxaa ka dhasha in ubadkii ay la kulmaan haraad, gaajo, cudurro iyo hoy la-aan iyo waxyaabo kale oo fara badan oo lasoo darsada dadku markay qoxoontiga galaan. Sababtaas u leeyahay markaa dadkii niinta daadiseen baad hee dibateen oo macnihii dab kulul saarteen oonay ka taag iyo tabarba lahayn, dibaaxdiisii waa wada cunteen dhowr dharar. Dhulku khayraad ku lahaa ee ahayd in ubadka loo soo saaro si loogu kafeeyo baahiyaha ubadku leeyihiin, hadday ka mid tahay waxbarasho, caafimaad iyo qawtal daruuriga maalinlaha ah, si loogu kafeeyey ay ubadku leeyihiin, waa idinkiinunbaa iska furyeelay oo sidii loogu talagalay uguma idaan faaideen ubadkiinii. Dariiq toosan soomaalida waa la gaadaday, yacnii soomaalida waddadii saxda ahayd ee etoobiyihii tooska a ahaa daah baa lagaa saaray oo maba arkaysid. Darajada ilaahay ninkii doonaya hela, yacnihii waddada saxda ah ama khayrku ku jiro ilaahay ciduu waafajinayo ayaa u siiya, ayuu waafajiya. Ninka duday distoorkii waxyiga diinta ka caro, ninka duday kitaabkii ilaahay distoorka marka kitaabka la weeyaan oo siduu kitaabka la distoriyo, distoorkana distoorka jamhuuriyadda Soomaaliya baynu maqalnaa, ama distoorka jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ama distoorka jamhuuriyadda Jabuuti, dowladaha kastaaba dee distoor bay iska leeyihiin. Laakiin inagu distoorka marka laga hadlayo aadame, ilaahay distoor buu umma aadamaha soo raaciyey oo ah kitaabkiisa, kitaabkaasu ilaahay na faray inaynu ku dhaqanno. Kaa haddaba ciddii ka tagta ee iska dacal marta, diintiina way garab marsan tahay oo diinta ka caroobi nagu leeyay. Dugsi mele qabyaaladi waxay dimise mooyaane, oo wuxuuna leeyahay qabyaaladu wax faa'iido oo ay leedahay ma jirto inay wax baabiiso mooyaane. Oo muxuu lahaa Sugulle Cabdille Cumar abwaan kaa weyni, qabyaalada waa lagu cuyaamaa, qabyaalada waa lagu culoobaa, cilad weeye baasoo waaba caado la neceb yahay. Macnaha ninkaas wuxuu ku masaalay qabyaalada caado la iska neceb yahay, oo aan hee horumar iyo bulshada ulahayn, macnaha cadow buu ku tilmaamay, waa cadow la neceb yahay ama caado xunoo la neceb yahay weeyaan, ciddii caadaysatana aada loo necbaysto. Haddaynu intaa iyada kaga socono aynu meeri sida xigna tagno, haddaynaan xumaanta iyo dilka iyo deynin kala qaadka dibaddan ka joognaa sharciga daacadda ilaah, dambarkeennu waa jahanamiyo dagoo kinaare. Halkaana wuxuu na leeyahay haddaynaan soomaalida iska deynin laba midkood ama saddex midkood, xumaanta, dilka iyo kala qaadka. Xumaanta xumaha aynu samaynayno inta badan dilka, istiilka dhexdeenaa xumaha qabyaaladii waa kamida, istiilka qurgoyntii baa kamida, kala qaadkana isdhici baa kamida, oo isdhacaase la isku dhaca. Isdhaca hadii berigii hore baadiyaha la joogay inay soomaalidu magaalo galka noqon, geel iska dhici jirtay ama dowladnimadaba aan la helin. Laakiin markii dowladnimada la helay, isdhicii geela ayuunbaa la casriyey, magaalada lasoo galay, dabadeedna hantidii guud ee ummaddu wada lahayd ayuunbaa cid loo dhiibaa. Ciddaasina markay iskeedu isticmaasho ay iska fur yeesho, ayuunbaa hadhow tole laga daba calaalaa lagu yidhahdaa waxaasu hibe qabtay oo waxaynu naqaano maanta musuqmaasuqa,
marka hadda inaan musuqmaasuqa iyo istiilka iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo qurunka ka bixin, qurun weeye qabyaaladii, haddaynaan waxaa ka bixin dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda ilaah, sharcigaba ama kitaabkaba dabadeenu ka joognaa, dambarkeennu waa jahanabiyada gubinaada. Haddaynaan waxaasoo dhan daynin, waxaynu ka dheeftaynu ka helaynaa waxaa haddaynu caadaysano dheeftaynu ka helaynaa hee wuxuu noqonayaa jahanaba, cadaabaha cadaabaha ugu kulul iyo naar, yacnii cadaab iyo naaro ayuun baynu hee ama naarta xaabadeeda ayaynu noqonaynaa. Ama waxaynu noqon haddayna waxaa deynin naarta kuwa gala ee weliba lagu xaabiyay inu noqonana waaye. Dardar la isku laayo intaan weerar daba joogno, ee dumarku weerarkii sitaan danabadii waaye, dabac yaalahaayey intaynu isku dawlayno, ee sida dareemada u yaal maysku dabadeena, kulnaba doogsan maysaan haddaan dunida joogtaan. Dardar la isku laayo intaan weerar daba joogno, intaynu baalbaal isku dilayno, qabiil qabiil isku dilayno, ee weerar uu maalin walba aynu ku jirno, ee dumarku weerkiisii taan danabadii, dumarkuna markastaba ay u naxdimo tahay madaxaas weerkuusii taan, oo siday naxdimo ugu tahay colaad kastoo soo gaadha dumarku wuu nugul yihiinow, waxay ugu nugul yihiin. Haddii la isku dilo laba darafadiistil ayaa laga yaabaa inay ku kala jiraan siigeedii, gabanadeedii iyo ubadkeedii, walaalkeed, aabaheed, adeeradeed iyo eheladii oo dhan, dabadeedna iyadu markasta waa u naxdin dumarka. Markaa dadkii waa wanaagsanaayana way waayeysaa markastoo iyadu weer cas iyo sahaycasay unbay sidataa gabadhaasi buuna leeyahay. Dabac yaalahaayey intaynu isku duulayno, intaynu xoolo iyo hanti yaroo aan meel dheer gaarsiisnay intaynu isku laynayno, oo maxanu muxuu leeyahay wuxuu la ujeeday gabaygii kale ee ahaa ugaas iyo qabiilnimi iyo kuwii ubax ku faanayay abtirsiimadoodii kuwii lagu alhuumeeyey, miyaan maanta aafaadka dhacay amarka loo sheegin. Nihii hadday soomaalidu ka bixi weydo isir jeclaysiga ay qola isjeclaysanayso, isirnimo isku jeclaysanoo abtirsiin isku raacayso, qolana ku fogeynayso, geel ay kala dhacayso, laandheeranimo isugu faanayso, miyaan tolo la socon buu nalahaa abwaankuna leeyahay dunida kale iyo sida wax u wadaan iyo horumarka u gaadhayaan, miyaynu gaadhi karnaa kuwa haddaynu waxaa ka bixi weyno? Waa maya jawaabtu. Uu sida dareemada u yaal maydku dabadeeda, haddii inagoo saa isku laynayna oo qabiil isku dilayna oo reer isku dilayna oo xoolo isku dilayna oo hantiyar isku dilayna hee meydkeenna dabada iska yaal yaalo, iyo kaymaha iyo duleedada reeraha, waxaad ogaataan biina leeyahay inaanan kolnaba doogsanayn intaan dunida joogno, inaanan kolnaba kob cagaar leh reer ku dejinahaynin intaan dunida joogno. Markaakaa waxay noogu dhamaaday gabigeenii. Gabigeenan hadduu aynu soo yar dulmarno, aynu ku celino ujeedadiisa guud, horena waynu soo xusnay waa wada noolaanshaha bulshada ayuu gabigu dhiirigelinayaa, waxaanu inaga reebayaa kala taga iyo qoqobnaanta bulshada ay sababtoo tahay qabyaaladda iyo quursigu. Qabyaaladdu waxay tahay haddaynu yar ku yar noqono, mar buu abwaan soomaaliyeed ka hadashiyay qabyaaladda isagoo qofaynaya. Abwaanka magaciisa wuxuu ahaa allahu naxariiste abwaan weyn oo sida timcad oo kale qadiyada wadaninimadu aada ugu dheerayd, uu la odhan jiray xaaji aadan afqalo. Wuxuu yidhi abaaraha iyo colaaduhu way nala rafiiqaan, maxay qabyaaladdiiba hadlaysaa, maxay leedahay marka qabyaaladdu abaaraha iyo colaaduhu
way nala rafiiqaane. Waxa ay dhalay Iblis iyo jin iyo odaya shaytaan. Waxa ay dhalay Iblis iyo jin iyo odaya shaytaan. Aji iyo sun aniga ka dhigay uun walaalo ah. Awood waxaan u leeyahay akhilaaf inaan abuura. Nihi muxuu la leeyahay? Aniga abaarta iyo colaada rafiiq baan wadaagnaa. Waxaana ay dhalay eheliya buu ku leeyahay. Bal saddexdaa eeg, Ibliis, jin iyo odayo shaytaan. Shaqadayduna waxay tahay aji iyo sun aniga ka dhiga dul walaala. Dadka isdhalay aniga isnacsiiya. Awoodna waxaan u leeyahay khilaafin abuura. Inaan khilaaf abuuroon ummad dhan isku diroon dad dhan sido. Awood baan u leeyahay buli. Marka intaas aynu kusoo afmiri doonaa gebigeenii dilaha idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh.